قدوميها قبل كهيران عند افتتاح حسن أفرع وما تجار مجالدة بردوين حرونتها قبل كهيران يا وجب باقي دولدة الصومالية هي ذها جرجار كائن جرجار لصو جاران إسبتال كمجالدة بردوين حل يكب حين هي ذي جعان تكوها يي إسبتال كاسي مجالدة بردوين أركا وح مجالدة بردوين حرونتها قبل كهيران إنه قصو دري وريها يجا زولا محمد زولا gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Fataax Xasan Afrax ayaa maanta magaalada Baladweyne dib ugu soo laabtay wuxuuna u kormeeray isbitaalka magaalada Baladweyne gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay isbitaalka inay ka jirto baahi aad u xoogan wuxuuna baaq u diray hay'adaha samfalka iyo dawladda gudoomiyaha ayaa wuxuu kormeeray isbitaalka qaybaha kala duwan ayuu ka kooban yahay wuxuuna sheegay in loo baahan yahay gargaar rasmi ah dadka ku dhibaataysan isbitaalka magaalada Baladweyne gudahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada dhex ugu weyn على دي سنة سيدة دقاتير تاين لغو ورمي إمام الكسبتال وحالة عن لغا شيء كيكي وحا عن سوار اقني قلب لقانت كيف لقانت شقالها جوغو عن وخلا حيسا وحكا المياه عن كريم دوغو لقانت قلين كان عبد المجود تري قاف اللوق قلين كان سحارة دو بو سمين عاي وقلب لقانت دي انت ولا كان مبريشي كان سلا سمين عاي وحن عادي marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya halkan ku matalna dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaha barnaamijka dowladda iyo kuwa kale ee international jooska kuwa wadaniga dadka Soomaalida ah dad kasta oo gacan ka geysan kara inay naga kaalmeen arrintaas waa arrin aad iyo aad u liidata runtii annaga ka weyn awooddeena iyo tabarteena ka weyn ilaahay baa awood iska leh aad iyo aad runtii ugu weyn ku kala harimaynaa annagu waxaan ka qabanaynaa muhiimadda koowaad ee isbitaalka uu leeyahay ayda xaaladaha iyo bukaanka yaala iyo xaaladuhu aad u daran yihiin dana xaaladda aragtay ku sugan yahay wax la sugi kara maaha waqtina la siin kara maaha waa arrin aad iyo aad u halis ah oo in wax laga qabto ba cidda la cid wax ka qaban kartaa ay si degdeg ah nagala qabato waan caawinaynaa waana wax la ah ma sha gudoomiyaha gobolka ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xil muddooyinka u dambeeyay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho Zola Maxamed TV ga caalamiga Soomaali Channel Baladweyne